بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر بعد يوتيوب شانل كا علمي أونلاين أكاديمي. وحين كسرنا كورس كني مانجمنت كا مقاعد محمد محمد علمي. كورس كان 19 وضن بوكا اين راحنا بوكا مانجمنت كا اي قرين ستيفن بي روبنس يو ماري كولتر بوكا ني اديشنس اي بدن اي ولي لا 15 اديشن any edition was the malikar aad hesho and waxaan ku jirnaa part 4 ka organizing ka warramaysa ka kooban saddexda chapter ka hor ayaan bilaabanay designing organizational structure and ma ta cashirka inuu qaadanno cashirka shanaad chapter 6 chapter 6 waxyaalaha saynu ku baran doonaa sida loo design gareeyo ama defining organization structure muxuu yahay organization structure ku qaybaha saynu arki doonaa dilaay ka dhigo and waxa kale kuma organizational design decisions marka la design gareeyo organization ka decisions kala xiriira xagga design ka your common organizational designs and adoo fursatan asharadeen new dambay waxaanu kaga hadlay waxaanu wadnay 6 key elements involved in organizational design lix element oo la xiriira organizational design ka maana arrimaha la xiriira organizational design ka ama waxyaalaha aanu rubno inaanu sameyno marka aanu sameyno organization design waxa ka mid ah work specialization ama division of labor waxa la in tasks la qaybiyo departmentalization ayaynu iyaduna ka mid ah chain of command span of control centralization decentralization iyo formalization lixda element waa key waa furaha ayaa waxa u yihiin organization design ka markii u dambeeyayna waxaanu ka warannay departmentalization ka ayaynu ka warannay marka qaybahaas aynu ka warannay waxaanu ku jirnay departmentalization ka waxaanu ka warannay inta nooc ee kabanigu uu u group gareyn karo shaqooyinkiisa ama tasks-kii ama activities-kii aynu ku soo qaybinay work specialization ka iyo division level waxaan marka ugu horreeya waxaanu define gareynaa work iyo tasks iyo activities ki kadib dabadna departmentalization waynu grouping baynu sameynayna marka shirkaduhu siyaala badan bay u sameeyaan groupingka waxaynu soo aragnay marka dhammaan qaybi functional departmentalization product departmentalization geographical process iyo customer departmentalization shirkaduba waxbay ku base gareysaa organizational structure keeda mar waa functional oo inta badan traditional ka weeye iyo inaynu divisional structure sameyno oo product ama geographical ama process ama customer loo qaybiyo iyo in functional sameyno intaba waxaan soo aragnay mid kasta advantage-kiisa iyo disadvantage-kiisa iyo waxyaala ay ku kala duwan yihiin arrinta kale ee dabcan allahumma salli calaa muxamed la xidhiidha iyaduna la xidhiidha departmentalization ka waxa weeye waa shirkadaha qaarkood isticmaalaan waxa weeye cross functional team in la isu keeno functional waxa weeye functions kala duwan marketingkii engineeringkii manufacturingkii financekii inta la isu keeno loo sameeyo as a department marka taas jabtarada dambe ayaan ku arki doonaa sida halkaan ku sheegnay oo marka teamska iyo waxyaalaha la sameynayo hadigu gaar ahaan projectiska oo kale marka mashaariic la sameynayo dad kala duwan oo department kala duwan ka tirsan ayaa la isu keenaa si mataqaanaa ay ama projectigaasi ay uga qayb qaataan marka chapter 4 kaasi inu in detail ku arki doonaa another popular departmentalization is cross-functional departmentalization way especially as web tasks have become more complex madama work tasks ka ayin qodeen more complex
and diverse skills are needed. Shaqooyinka waxay noqdeen complex, way kaknaadeen ama way adkaadeen. Marka maxaa loo baahday diverse skills? Ayaa loo baahday skills kala duwan oo kala jaajaada, aniga ayaa loo baahday to accomplish si loogu guuleysto those tasks. Marka qaarkood baanay functional key iyo departmentalization product iyo process iyo waxaasi aanay soo shaqeynayn oo loo baahanaya in aynu isu keenno structure noocaas oo kala sameyno dad kala duwan oo kala aqoona aynu isu keenno waayo waxa laga yaabaa ujeedada masala project oo kale markaynu wadno waxaa loo baahanayaa functions kala duwan baa loo baahanaya. We will discuss cross-functional teams and all types of teams more fully in Chapter 3. Tidin. Chapter 3 waxay ku halkaa tuna dheeraha ee organizing-ka. Chapter 4 oo tobeya ay waxay ku halkaa team building-ka sida loo sameeyo. Maanta waxaan eegnaa qaybihii kale ee elements-kii kale ee organization design-ka. Waxa ka mid ah marka chain of command, silsiladda command-ka. Chain waa wax isku xiran. Af-Soomaali waa silsilad. Command isku xiran. Sida aan qaano military-ga oo kale waxay leeyihiin chain of command. Waxay leeyihiin jaranka ciidanka, waxay leeyihiin haddii dadkii kale ku xigay gaashaanlayaashii sare iyo gaashaanlayaashii dhexe iyo kabtanadii iyo korneeladii iyo chain of command ba haddii goor silsilad baa jira ka sarreyna oo amarka nidaami u dhiibayo ee xagga military-ga. Marka sidaas leegna organizations ku xiran chain of command. The continuous line of authority that extends from the upper levels of an organization to the lowest level. Line of authorities ka. Ka bilaabmaya upper level ka illa the lowest level ka. And clarifies who reports them. Oo inoo oo marka clear gareynaya, cadeynaya who reports to whom. Keeba report ka. U report gareynaya to who cidda. And organization ki uka sarreya wa hierarchy ba jira. Sida soo sheegay top, middle, lower level. Command ka cilmidba midka ka sarreeyo ayuu amarka ka kala ka hooseeya siinaya. Taas marka waxa weeye marka top manager ku u sarreeya ama president ka ama chief executive ka hadba organization ka aad u sarreysa. Amarada marka soo bixiyo middle ka dibadna lowest level buu tagayaa. Saasay u kala sarreynayaan marka. Marka waa inuu jiraa haddii ku chain macnaha that means inaan isdhex yaac jirin. Dabcanna levelka uu qofku joogo ayaa inuu sheegayaa halka command-ku uu ka qaadanayo. Ka sarreeya ayuu ka qaadanayaa isaguna ka hooseeya ayuu siinayaa. Waa jaranjaro marka. Waa sidaan soo sheegnay waa military-ga oo kale. Dadu fiirsato qaab dhismeedka uu samaysan yahay, amarrada si uu kala bixiyaan, ilaa iyo jananka, ilaa iyo dablaha, ilaa saajinka. Ka u dambeeya waxaa saajin balela ama saddex xarig leh. People need to know maxaa chain of command-ka maxay sabab u sameeyna waa maxay. Why people need to know who their boss is. Arrintaas ka keenaysa waa inaad ogaataa booskaagu waa ayuu. Who are you reporting to? Yaad ka qaadata amarka. Waa inay dadku ogaadaan. Haddii aanay shaqaaluhu ogeyn cidda booskooda ah, waxaa imanaysa khalkhal baa ku dhacaya, wareer baa dhaca. That's what the chain of command is all about. Chain of command ka inuu kaldina wax kale maaha waa inuu qof ogaadaa cidda booskiisa ah. Amarada uu ka qaadanayo, uu report gareynayo. Sabas waxaa kasoo qaaday you are at work, shaqadii aad ku jirtaa, and had a problem, mushkilad baad la kulantay with an issue, arrin that came up kugu soo baxday. What would you do, maxaad samaynaysaa? Who would you ask to help you resolve this issue? Mushkiladan ama issue-gan ka hor yimi cidda aad u gudweydiisanaysa inay kaa caawiyaan. Waad odhanayso ma president-kaad u tagaysaa? Ma middle-keed u tagaysaa? Who do I report? Kaan u sheegaya waayo, yaan u report gareynaya. Arrintaa waxay noo cadeynaya chain of command-ka oo ah sida silsiladda amarada loo kala qaadanayo. What's your, who's your immediate boss? Boss kaga kugu sokeya. Kugu dhow ee hada hoos tagta ayaad report gareynaysa. Cid kastoo kaa sarreysa uma report gareynaysa. To understand the chain of command, you have to understand. Si aad u fahamto chain of command, you have to understand. Waa inaad fahamtaa three other important concepts. Saddex arrimood oo kale oo la xidhiidha chain of command. Maxay kaliya? Authority,
responsibility and unity of command. صدح ذا الريموت لو واحد يريد chain of command وحي نباني وين نصفي عن يدنا وفهمنا ما هي كلين هذا بقى authority and authority حلوغة تيدا the right is inherent in a managerial position the rights حقوق inherent inherent that means in laga dhaxlayo the rights xuquuqda inherent laga dhaxlayo in a managerial position marka qabato position maamul marka qabato oo aad noqoto maamule position kaasi wuxuu wataa waxa la yiraahdo rights xuquuqo xuquuqahaasi oo ah to tell the people in a dadka u sheegto what to do in a waxay sameynayaan and to expect them oo aad ka filayso ama laga rajaynayo to do it in ay appalaan oo ku adeecaan taasa waxa la yiraahdaa authority that means qofka booska ku ah wuxuu leeyahay authority inuu amar ku siiyo sida janamkuba uu amarka u siinayo ciidamada ka hooseeya oo midba mid u siinaya amarka wadigaarka hadii uu amar qaado ayaa lagu yiraahdaa marka ninka ka sareeya ciidanka ka hooseeya wuxuu qoonay amar qaado that means waxa weeye fully waxa aan ku fully marka authority-gu waxa wata hadii uu position-ka waxa weeye madaxweynuhu isagaa leh amarka u dambeeya haduu amarka u dambeeyo uu leeyahay amar shakhsi oo uu ku bixinayo because position-ka uu fadhiyo ayaa wuxuu siinayaa authority inuu amarku bixiyo haduu ka tago madaxweynenimada ayaa has no authority ma leh ninkii shalay madaxweynaha authority-ga lahaa ee lahaa waxaa hala sameeya dadka sida loo qabto oo la adeecay lama adeecayo marka it's not the person maha it is the position way position-ka uu qofku fadhiyo ayaa siinayaa authority-ga authority is the power way waa awooda vested loo dhiibay ama uu haysto in a manager manager-ka awoodan la siiyey to make decisions oo uu ku sameeyey decisions and use resources oo uu isticmaalay resources-ka to achieve the local organization goals-ka by virtue of his of her position yani fadliga position-ka in an organization uu kaga jiro ninka manager-ka wuxuu leeyahay authority-kaasi waxay siinaysaa inuu make decisions go'aana sameeyo go'aanadaas oo la xidhiidha sida resource-ka loo isticmaalayo isaga ayaa awood u leh haddii laga hor yimaado shirkadda waxay noqonaysaa marka inaanay authority-gii soconaynin that means amarkeeda kala qaadamayo amarka qaadashadii lahay in la adeeco lama adeecayo because haddii la adeeco waayo marka waxaa dhicaysa inaan gool iskii shirkadda la gaarin marka ninkan hadduu authority-ga si qaldan uu isticmaalo isaga ka mas-uulah laakiin waxaad ogaataa authority-gan uu leeyahay ee la xidhiidha levelka uu jooga waxay siinaysaa in uu amar bixiyo dadka hierarchy of authority-gu way kala sarsareysaa dadku isku authority maaha waxay ku xidhan tahay managerial position-ka uu qofku fadhiyo ma top ma middle ma lower level way kala duwan yihiin way arkidna level iska manageriska the hierarchy of authority-gaasi siday u kala sarreysaa is an organization's chain of command sida uu silsiladii command-ku ay u samaysnayd yaa ayaa hierarchy-na u jira that means ninka ugu sarreeya shirkadda ama jeermanka ama president-ka ama chief executive-ka kabdoonaba ha noqdee ya ayaa leh awood u dumaysa sidaasi dabadna u soconaysaa down ilaa xagga hoose the relative authority that each manager has hierarchy of authority waxay noo tilmaamaysaa relative marka loo eego each manager-ku awood uu leeyahay extendment waxay ka bilaabantaa CEO-ga ama top at the top jooga down ilaa iyo through the middle xaggi bartanka and first line managers to the non-managerial employee ilaa iyo non-managerial employee-ga who actually make goods or provide services ilaa iyo qofka shaqaale u dambeeya sidaa loo kala sarsareeyo ya ayaa awooda loo kala yeelanaya cool that's marka kaas waa maxay waa xaggii hierarchy authority ama chain of command-ki aynu ku hadlaynay
in line iyo waxa jira staff authority ee ashirkan tabayeen ka insha Allah ka galdoona kamaanta ka ino jago salaam.